بسم الله الرحمن الرحيم kulantii wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada raadka dhacdooyinka barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa afgembiga dalka suudaan waa kuma maxamed xamdaan daqlu geeljirihii majaraha u qabtay mustaqbalka suudaan ku soo dhowaada mar kale iyo raadka dhacdooyinka kadib afgembigii suudaan waxaa la xiray qaar ka mid ah wasiirada iyo dad rayid ah sida ra'iisul wasaare cabdulaahi xamdoog waxaa sidoo kale lagu dhawaaqay in dowladda la kala diray sida uu telefishinka qaranka u sheegay madaxa golaha ciidamada ee cabdulfataax al burhaan sidoo kale waxaa suudaan lagu soo rogay xaalad degdeg ah waxaana la laalay qodobo ka mid ah dastuurka dalka suudaan maxamed xamdaan daqlu oo loo garanayo xamiidati oo aad ugu dhex muuqda golaha ahna hoggaamiyihii afgembiga xilka looga tuuray cumar xasan al bashiir ayaad ku adkaystay in hannaan si dimuqraadiyad ah ku dhisan ay dalka uga qaban doonaan doorasho haddaba waa kuma xamiidati waxa uu ka soo jeedaa gobolka fog ee ku yaala galbeedka dalka suudaan halkaas oo siyaasadda ganacsiga iyo colaaduba ay isku dhaf yihiin ninkan oo hormuud u ah siyaasadda dalka suudaan ayaa horay oo ganacsan jiray geela maxamed xamdaan daqlu oo loo yaqaano xamiidati waa ninka labaad ee maanta ugu sarreeya milatariga haya talada dalka suudaan balse dhab ahaantii xamiidati oo yaraantiisa iskuulka ka saaqiday ayaa haatan loo arkaa ninka ka dambeeya rasaasta ka dhacaysa khartuum dagaal oogahan oo ka soo jeeda gobolka daarfuur ayaa xukuma kumanaan ciidan ah oo ka mushaar badan kana qalab wanaagsan ciidamada caadiga ah ee dalka suudaan waxa uuna haystaa lacag fara badan oo uu ku maalgeliyo maleeshiyaadkaas waxa uu leeyahay goobo laga qodo dahabka oo ku yaala buuraha macdanta hodanka ku ah ee dalka suudaan waxa uuna ku tiirsan yahay saaxiibo uu ku leeyahay sacuudi carabiya iyo xulafo kale ee khaliijka oo ku sugan haddaba sidee buu ku helay jagada jidka uu xamiidati xukunka ku soo fuulay ayaa soo bilowday sannaddii 2003 kadib markii qabaa'ilka afrikaanka ah ee madowga ee ku dhaqan galbeedka gobolka daarfuur ay hubka qaateen oo ay xukuumadda ka soo horjeesteen ciidamada suudaan ayaa halgan u galay sidii ay uga hortegi lahaayeen dagaalkooda ku salaysan ku dhufo oo ka dhaqaaq waxa ayna bilaabeen inay qortaan maleeshiya carab ah oo loo yaqaana janjawiid oo macnaheedu yahay jinkii hubka qaatay ee fardaha saarnaa xamiidati waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah oo 20 jir ah waxa uu dhashay sannaddii 1975 waxa uu iskuulka hoose dhexe ka saaqiday markuu 16 sano jira si uu geela u kala dhoofiyo daarfuur iyo jaad oo loo sii dhoofin jiray liibiya iyo masar xamiidati adiirkiis jumca daqlu waa hoggaamiyaha qabaa'ilka carabta ee ku teedsan xuduudda u dhexaysa jaad iyo suudaan sannadihii u horeeyey khilaafka xamiidati waxa uu waardiye ka ahaa kolonyada ganacsiga ee daarfuur halkaas oo uu xoogaa hanti ah ka helay hoggaamiyahaas dhallinyarada ah waxa uu gacan ka geystay dardargelinta dagaalyahanada janjawiid si la mid ah sida ragga kale ee ku sugan gobolkaas miyiga ah xamiidati waxa uu dagaalka u arkay fursad uu lacag kaga samayn karo ayuu yidhi alaki zawoor oo ka qayb qaatay wadaxaajoodyadii 2006 oo uu dhexdhexaadiye ka ahaa waana qoraaga buugga lagu magacaabo The Real Politics of the Horn of Africa dowladihii isaga ka dambeeyey talada dalka suudaan tan iyo sannaddii 1980 waxa ay ku tiirsanaayeen ciidamo boolis ah oo sida milatariga u tababaran dhanka kale ragga maleeshiyaadkaas ka tirsan waxay awood u leeyihiin in ay biliqaystaan misnaxadan oo ay maamulaan dalka iyo inay yeeshaan saamayn xoog ah oo sharciyeysan ayuu BBC-da u sheegay The Wall olole lagu argagax gelinayo dadka rayidka ah ayaa lagu dumiyey kumanaan tuulo waxaana dharaar cad la kufsaday haween iyo gabdho da'yar qaramada midoobay ayaa ku qiyaastay in dad kor u dhaafay 300 oo kun oo qof ay ku dhinteen qalalaasa halkaasi ka dhacay oo sababay cudurro gaajo iyo macluul ilaa maantana dad lagu qiyaaso 5.5 milyan oo 2.6 milyan oo dadkaasi ka mid ah ay carruur yihiin ayaa weli u baahan gargaar bini'aadannimo
sida ay sheegtay hay-adda yunisef. sannadkii 2006 ayaa dagaalyahanada janjawiid waxaa si rasmi ah loogu daray ciidamada ammaanka ee dalka suudaan. waxaa la siiyey aqoonsiyo ciidan, dareeska ciidanka iyo mushaar bil kasta ay qaadanayaan. tallaabadaas ayaana qalalaaso ka dhex abuurtay ciidamada, balse maleeshiyaadkaas ayaa dareemay in lagu abaalmariyey howlaha aan fiicnayn ee ay xukuumadda ka wado gobolka darfuur. dabayaaqadii sannadkii 2007 ayaa xamidati waxa uu gorgortan la galay xukuumadda khartuum, asagoo ka helay lacag iyo hub intaba. dadka ku xeeldheer arrimaha dalka suudaan ayaa madaxweynihii xukunka laga tuuray ee cumar al-bashiir oo dalkaasi 30 sano xukumayay ku eedeeyey inuu taageeri jiray maleeshiyaadkaas. cumar al-dayib axmed oo ah khabiir ka tirsan BBC-da carabiga ayaa qaba in dadka aqoon-yahanka ah ee reer suudaan ay xamidati u arkaan musiibo uu abuuray cumar al-bashiir. dagaalka kadib, maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee fadhigeedu yahay magaalada heeg ayaa al-bashiir ku eedaysay dembiyada ka dhacay gobolka daarfuur, waxaana mas-uuliyaddaasi dusha loo saaray ciidamada dalka suudaan. al-bashiir oo ka cabsi qaba in la inqilaabo ayaa yareeyey awoodda ciidamada, waxa uuna xoogga saaray hay-adaha sirdoonka iyo maleeshiyaadka. sannadkii ay ciidamada gaarka ee xamidati laga dhigay ciidamada taageerada degdega ah RSF, 2 sano kadib markii uu al-bashiir go'aansaday in uu ciidamada u diro yemen si uu gacan u siiyey xulufada sacuudiga. inta badan ciidamadaasi waxay ka yimaadeen RSF. sannadkii 2016 waxaa toos u maamulayay madaxweynaha, waxaana lagu guuldaraystay iskuday lagu doonayey in lagu hoosgeeyo wasaaradda difaaca. marka la eego cilmi baaristii sannadkii 2016, ciidamada RSF waxaa lagu qiyaasaa tiro ahaan inay dhan yihiin 10,000 ilaa 20,000 oo rag ah, waxaana dadka qaar haatan ku qiyaasaan 50,000 oo qof. ciidamadan ayaa aad uga qalab wanaagsan ugana dhaqdhaqaaq roon kuwa caadiga ah dalka suudaan. xamidati waxa uu leeyahay 15 ilaa 20 xero oo lagu tababaro ciidamadiisa, inkastoo aan la ogayn halka ay ku yaalaan. sida uu sheegay diwaal, mid ka mid ah taageerayaashiisa ugu muhiimsan waa Daha Xuseen oo ahaa madaxii hore ee xafiiska gaarka ah ee cumar al-bashiir, kaas oo diyaariyey in ciidamada RSF loo daadgureeyo dalka yemen, waana isku xidhaha xamidati sacuudi carabiya iyo imaaraadka. maxamed xamdaan oo ku magac dheer xamidati iyo golaha milatariga ku meel gaarka ee dalka suudaan ayaa goor horeba bilaabay inay hal meel uga soo wada jeestaan dibadbaxyaasha sida dimuqraadiga u mudaaharaadaya. xamidati ayaa ahaa mas-uulkii ugu sareeyey ee markii ugu horeysay taageeray dibadbaxyada, balse isla markiiba uu isbeddelay. waxa uuna sheegay inay hormuud u yihiin kooxa danley ah iyo kuwa maandooriyaha ka ganacsada. in ka badan 100 qof ayaa la dilay kadib markii ciidamadiisu ay kala eryeen dad shacab ah, waxaana 10 meyd ah lagu tuuray webiga niil, sida ay sheegeen dhakhaatiirta xiriirka la leh dibadbaxayaasha. xamidati ayaa isku arka inuu yahay ninka suudaan badbaadin lahaa. haddii anigu aan qaban lahayn jagadan, dalku waa uu burburi lahaa, ayuu yidhi waraysi uu siiyey wargeyska The New York Times.